بالله الرحمن الرحيم ده وضيال ملك سو الدنيا ده على ذلك جوكتان ومرك رأي برنامج دينا تكزوت إن أيرو تي في وبرنامج كيني تحنا هاي العمر على درن يقول دروي كتاريخ وان انت بدن كجاه ضمنه الرماد بدن او سو سيرك حدي اما لا جاي الدوفي سياسة لكن يا دقالة جودهان جاي الصومالية برنامج كينا يقول دروي كتاريخ ما انت وحنو كسو قدام دونا قريب كلا او ادم هي موا او يوتش القبان او انت ده بلشة الصومالية مالو بدن ده على ده ايك تشوغان برنامج كا وحاي جلقة بقدام دونا أقويان الصومالية وكلا إنجنير شريف آدم يرو أو دكان ودكا إنجريسكا سيدو كلا دكتور عبد القادر مودي عبدي أو دكان دالكا نوروي أخيارتا سودوين كدب إنجنير كا أيان كو سودوين يا سؤاشي دكو باد سي آنو برنامج كا أقود أقلنو إنجنير شريف آدم يرو وحان دونين وحكاوي ديو محاد إنو غشي كرتا قفكي أما غلط كي دعي كون يستقال بقول يلحظن كي سودوو أبرونو آدي هذا أمهات سنتهاي إيو إنتي ندقاي سنيسو وان سلاميا أمد الصوماليات ميركس بايجوغان وان سلاميا إلهي وحان كبريا ودن كيني نوت الله كينو تانكالي قفك دعاي واتحراعوية تحنوية قفك مالن بمالن تي كسي دنبايسو أو أمد لغا قلايو مركا تاسن وحواي وحي كسو باللابتي أفرتمي يدي markii daaxiliga indaan la siinin marka leegadii markii arintii ay sameysay dhowr xisbiyada jirjirtay xisbiye xisbi dastuur mustaqbal Soomaali iyo SYL marka waxa ka guuleystay yani qoladan SYL inay maamulka qabsadaan marka ragii horboodayay xilligaasi ayaa ajendooyin oo aad u qalafsan ay u dhigeen umada Soomaaliyeed dibkaas ayaa haddana socda doorashooyinkii tan koowaad yani konton iyo lixdii toddobaatameeyadii ilaa maxamed siyaad bare uu ka yimaado maxamed siyaad barana even golaha dhexe uu sameeyay golaha sare ee kacaanka aseen qalada laga galay ummadan sidaad ka barqabtid Soomaaliya waxa ku nool haddaan in indhaha la iska indha saabeynin jilaa jireer iyo gabal intaas kaliya ku nool id kale kuma noolaba جرير iyo jilaa iyo gibil cad marka walaalkay Abdulqaadir ayaan u gudbinayaa arinta iyada kadib maartay wixii dhiman loo maleeyo maartay ana ku daraya Abdulqaadir oo kusoo dhaw gudoomiye en injineer wa salaaman tahay sidoo kale abroone walaale aad iyo aad baad u mahadsan tahay programka ama aad nagu soo dhaweysay waxa kale oo aan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed na maqlaysa nana arkaysa waxa weeyaan wax walba marka laga hadlayo horta in la xaqiiqda laga hadlo ayaa wanaagsan laakiin sidaas ay ahayd iyo kani waa laga fiican yahay gaf marka aanu niraahdo waa inay ka horeeyaan wax wanaagsan oo hore loo sameeyay sax ama daruus la qaatay oo la saxay gifka marka aanu leenahay waxa weeyaan maxaa dhaxala aanu haysanay marka hore in aanu isweydiino markaas aan gifka ku imaan karo taariikh marka la yiraahdo waxa loo qaadaa 10 xirmo waaye 10 xirmo ayaa taariikhda sideedaba looga sheekeyaa marka hadii aan 10 xirmo dib u noqono oo aanu niraahdo lixdankii ka hor maxaa jiray aan ka soo qabano kontankii oon daaqiliyana haysanay waxaa la oran jiray amministrazione fuduciaria itala soma oo magaca talyaani lagu oran jiray waa dadkii ama dowladda talyaaniga ee loogu talagalay inay na gaarsiiso gobonimada haddaba maxaanu ka dhaxalnay weeyaan su'aasha meesha taal markaasina maxaa qalada aanu galnay ee u baahan in la saxo maxay nooga tageen talyaaniga oo ka dhaxalnay waxa weeye waxaan ku dhaxalnay dowlad wanaag ko kala dambeen dal nabad ciidamo tayadooda dhisan yihiin ama tayadooda aad u wanaagsan yihiin laba ciidan oo anagu samaysanay mooyaan
iyo waxa kale aan ka dhaxalnay ee wanaagsanaa ee lagu tumtay weliba qaladka keenay waxa weeye ismaamul bay noo sameeyeen qolo walba ama degaan walba iskood dadkii degaanka lahaa inay maamulaan haddaba qaladka la galay ee in la sax loo baahan yahay wuxuu yahay marka lixdanka waxay noo sameeyeen waxaa jirta khiyaaniga ay nooga tageen ciidan la yidhaahda boliisia judisaria waa waxa weeyaan biliiska ilaalada garsoorka marka af soomaaliga la yidhaaha waa la tirtiray garsoorka ayay la shaqayn jireen waxay la shaqayn jireen DC-yada iyo maxkamada islaamiga gef la galay bay ahayd in la baabi'iyo ciidanka asaga ciidan kaloo waxaa jiray la oran jiray asagana polisia guardia di finanza waxay ilaalo ka ahaayeen iyaguna hantidhoorka ciidan jiray bay ahayd xeradoodii waxaa la dejiyey marinaya marinka markii la sameeyey ciidan kalaa jiray ee gobolka marka uu dhaco shaqa bilaabi jiray ayagoo kaana waxaa la ori jiray polisia ponkostume af talyaaniga waxa weeyaan lixda marka gobolka dhaco ayay shaqa bilaabi jireen waxayna qaban jireen wax allaale wixii si labiskooda uu xun yahay ashqamiyaa la yidhaahda ayay ahaayeen lixday shaqa bilaabi jireen gobolka markuu dhaco waa berigana shaqada way ka istaagi jireen saddexdaasi ciidan ee la baabi'iyey waxtar weyn ayay dalka u lahaayeen maanta hadday jiri lahaayeen wax badan waxa maanta qaladka jira ma jiri laheen dangaara iyadoo laga leeyahay ayaa ciidamadaas la baabi'iyey waan ka xunnahay in doctorka qadkii ayaa ka go'ay uu kusoo noqon doona insha allah waa uu ku jiraa waxyar rali ahaada doctore uu ka go'ay marka halkii kasii wato soo dhawow waxa weeyaan ciidankaasi wax badan buu qaba lahaa maanta qalad badan oo jira ayuu suxi lahaa laakiin lagama faa'idaysan dangaara iyadoo laga leeyahay ayaa la baabiyey waxa kaloo intaa xigtay ee kontankii dadkii gobonimada u soo halgamay ee lixdinkii marka la yimi ayaa waxaa laga dhigay dad aan jirin aan xuquuqna ku lahayn dalka taasna ulajeeda gaara iyadoo laga leeyahay waxaana jeclaa lahaa waxay ku jiraan wareysigaaga dambe su-aalahaada dambe ayaan dib ugu dhiganayaa oon kagala hadli karna marka qaldaadka la galay waxa weeyaan saddexdaas ciidan oo la bedelay macnaheeda waxa weeyaan ulajeedada laga lahaana maxay tahay maxkamadihii islaamka oo baaba'ay wixii aan ka dhaxalnay talyaaniga weliba waxay ahaayeen wax allaale wixii hanti maguurto ahayd waxay kusoo rogeen in la yidhaahdo qoraal ha loo sameeyo sideesa wax u dhacay talyaaniga markuu dalka yimid hanti maguuraa aba u yimid 1919-kii marka uu inoo yimi punto e pasta meel la yidhaah jir punto brava joogsi wanaagsan magaca johar wey waxaa kaloo la yidhaahda vilaaja dukka dele abruusi dukka dele abruusi waxaa loogu magac daray boqorkii talyaaniga oo dukka dele abruusi a loo yaqaan anagu warqadda aan haysto oo dhalashada waxaa igu qoran vilaaja dukka dele abruusi waayo waa meeshaan ku dhashay marka uu dalka yimi heshiis buu la galay dadkii degaanka lahaa xoog buu ku qaada karay isagoo tixgelinayo nidaamka iyo dadnimada
yadalka uu yimi inuu san lahayn laakiin uu qabsaday xugna ku haysta karo laakiin wuxuu isku dayay in uu heshiis la galo maxay hantida magurtaaga ah dibka ka imaa karta ayuu oga heshiis buu la galay 32,000 oo eter ayaa laga siiyay deegaankaas Jowhar deegaan intaba way marka waxayna igula quban tahay dee wareysigaaga aan dambe iyo su-aalaadkan ay soo geli doonto marka waxa weeyaan wixii dhaxalkii aan kala wareegnay daaqiliyeeda oo lagu tuntay oo si qalad ah loo isticmaalay iyadoo dan gaara laga leeyahay weeyaan qaladka maanta la galay maantana dhibtana haysa waxay tahay dowladnimadii ee dariiqii laga duwayey ya oo dariiq xun lagu toosiyey ayaa hadda la rabaa sidii hore in lagu soo celiyo maya ku soo noqon mayso waa dariiqii idinka ka habaabiyey way waa hagaag waan kugu soo noqon doonaa doctor Abdulqaadir waan kugu soo noqon doonaa qaybihii kale ee barnaamijkeenan u gudageli doonaa daawadayaasha nala socda ee qadka toos noogu jira waa barnaamijkeena guuldarrooyinka taariikheed oo aan ka hadlayno waxa maanta aad arkaysaan oo muwaadiniintan Soomaaliyeed ay ka dhawaajinayaan waxaan u gudbayaa injineer Shariif Aadan Yaro injineer waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo su-aasha labaad oo runtii iyadoo lafteeda gundhig u ah barnaamijkeena injineer anoo kusoo koobayo bal waxa inooga sheeg faraqa u dhexeeya beelaha jareer weyne iyo beelaha Soomaali bantu wax ay ku kala duwan yihiin soo dhawaa injineer Abrono waad mahadsantahay waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan waaye qof kasta Soomaali inuu ogaado jareer weyne iyo bantu horta Horn of Africa ama geeska of Africa haddaad u fiirisid ninka ugu soo horeeya bantu waa la dhahaa buukasan waa ku qoran yahay qoraalkan waa la hayaa waxa gadaashaan soo galay niman oo gaala la yiraahdo oo dagaal ku qaaday nimankan bantuda ah ilaa koonfur ay u riixeen waxaa ku xigay soomaalida weelin kan taariikh weeye wax la bedeli kara maaha marka bantu haddaad aragtid waxa weeye sida adiga sida yani maxaan kugu tilmaama hindiya oo kale hindidu waxbaa lagu yaqaana chinana china waxbaa lagu yaqaana bantu si baa loo yaqaana bantu waxa la yidhaha ninka murqaha leh oo beer fasha oo sankiisana weyn wuxuu maasha muruqiisoo maasha dagaalna ma dhaco wax ma dhaco dagaal waa lais dilayaa laakiin waxba ma dhaco bantudu waxa weeye jareer dadka loogu soo gaaray ee lagu soo gaaray oo geeska of Africa kasoo bilaaw ras xafuun ilaa maaragti iyo gaalkacyo iyo ilaa iyo afgooye iyo kismaaye iyo way sii soconaysaa ilaa maaragti laamu oo kale ilaa maaragti qoladan wadhiigada ku jiraan oo kenya ay degaan iyo ilaa maaragti qoladan la leeyahay makuwa iyo makonde waa dagaaladooda hadda socda bantu waxaa la yidhaahdaa ninka jareerta ah oo maaragti murqaha leh oo beerihiisu fasha oo maaragti taa ilaa maaragti america ay tageen waa la iibsaday dhibaataa dhacday waxyaalahaas ay dhaceen jareer weyne waa astaamo jareer aniga astaamaha in liigu yeero ma rabi mana ogoli taas waxaan u kasaya faquuq oo soomaalidu noogu talagashay inay niyadda nagu dilaan oo ninka jareerta ah ama addoon la yiraahdo wax la yiraahdo anaga ma aaminsani jareer addoon waaye laakiin dadkan markasto waxay ku leeyihin jareer magaca buuxa maxaa jareer lagu yiraahda oka haddii jareer weynaad i tahday ismaaciil umar geela xafiiskiisa kasoo baxday arrintaasi asigaa taariikhda aan ku qabsan doona ubadkaynaan u sheegayna allore jileec weyne ha la dhaho jilaaci jareer baa ku nool soomaaliya haddii jareer weyne ay tahay jilaac weyn ha la yidhaahdo annagana sida aan qabno waxa weeyaan jareer iyo jilaac wax farqi u dhexeeyo maleh nin walba deegaan uu leeyahay deegaanta uu leeyahay ninka geeljiraha ah oo maaragtay oo doortay inuu ku noolaado oo survive ku sameeyo dhulka oo xoolihiisa uu ku dhaqdo
annagana dhulka abowgay abowiyaashaynu ku soo dhaxnay beeraley ah in labada wubi ayaan degnay weligaynan ku daaficayno laakiin maa alasaf shadiid yani soomaalida yani walaalahayna soomaalida jaleecda ah qaladaadka ay galayaan ma dareemayaan qofka inay faquuqooyaan ilaahay diintiisina waa diiday dadnimadiina waa diiday xurnimadiina annagaa ku fikirnay ninka oo maanta oo gumaysi galay oo daafacay dhulka ninka jareerta wey abrono waxaan ku leeyahay taariikhdina gadaal oo noqo sabir aan kuu soo diraa saddex oday ayaa talyaaniga xiray oo gaal shirin ogu dhinteen nin la yiraahdo makam jira jeesamaani nasiib bunda loo yaqaana gaal shiroo ku dhig waayo gumaysigu la dagaalama iyo cali ciisa la yira gobolada dhexe nin bay ka xireen iyo cusmaan sabiradoodan kuusoo dira magacyadooda am not remember now laakiin sabiradoodan kuusoo dira magacyadooda waa kuusoo dira laakiin maxaa u dhexeeya labadan farki u dhexeeya nasiib bunde waa nin halgamo u ahay oo talyaaniga taag u waayey waa la khiyaamiyey waa la soo qabtay waxaa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay irbidsuna ay ku dhufteen waa dhintay maxamed siyaad bare marxuum maxamed siyaad bare wax weynuu sameeyey magac buu siiyey jid buu ku magacaway laakiin aniga ma lahayn taas maxamed siyaad bare waxaan ka filinaynay markii golaha sare uu sameeyey inaad dadkan jareerta iyagana golaha sare inuu qeyb ka siiyo waayo carab bu waa siiyey anaga muxuu noogu diiday su-aashaas waxaan weydinaynaa odayaashi oo ka obtirsadaan maxamed siyaad bare taas waxaanu arkaynaa faquuq aan geed loogu soo gabanin maalan maanta su-aalaha kale u dhamaysana horta jareer iyo jileec taasa u dhexaysa waayahay waan kugu soo noqon doonaa isla su-aashaas doctor cabdulqaadir wax aad ku darayso fadlan kusoo dhawow ha waa ku darayaa abrona walaale waa aad baad u mahadsan tahay injineerka wax badan oo ka hadlay waa ku raacsanahay runtii hal mid horta anigu ma arko wax faraqa oo u dhexeeyo bantu iyo jareer macnaha wax walbaba abtirsi bay leeyihiin waa isku abtirsi wey sida soomaaliya marka aan soomaaliya niraahdo ma aha dad kala jinsi ah soomaalida waa isku jinsi laakiin markii aragta ahaan dadka loo kala qaybiyo waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood wey waa jilac iyo jareer iyo gibil cad intaas waaye qoomiyada degan dalkaas la magac baxay soomaaliya ilaahay baanana wada dejiyey kulligeen inaan ku wada noolaano walaalo ku ahaano wax si nabada wax ku qaybsano laakiin tii ilaa maanta waa la la'yahay in sidaasi wax lagu qaybsano oo magacyo laysugu bixiyey sideedaba haddii la yidhaahdo dhulbeereedka dadka dega webiga labadiisa gees waxaa u badan dadkan timo adeega injineerka wuxuu ka shanqariyey addoon in laygu yeero ma rabi laakiin addoon horta yaa yeela kara addoon markii laysweydiiyo yaa yeela kara waxaa yeela kara ninka beer dhul leh oo beer leh maraykanka dadka la geeyey ama yurub la geeyey beeraha lagu qodanaya macnaha dad beer leh ayaa addoon yeelaka marka nin jareera walaalaheen jaleeca xoolay leeyihiin badanaa geelay ku faanaan wax walba ay arkaanna geela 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 ayay yidhaahdaan markay heesayaan markay wax sheegayaan geelay ugu magac daraan marka nin jareera ee qowsaara ee xoora raaca ma jiraa weya markii laysweydiiyo addoon la yidhaahdo su-aasha waa maya ari mid raaca ma jiro mid raaca ma jiro lood
marka sidaas horta ayaysan ku ahayn jareer atoon. Laakiin markii farsamada qofka farsamada oo gacanta ka shaqeynayo lacag ka qaadanay mishaar aad siinaysay ta adoon kuma aha, waa qof adiga qeyb ka mid a weeye shaqa aad qabsa lahayd ayuu kuu qabta wey, waa qeyb ka mid darewalka adoon kuma aha, waa qeybtaadi wey, waayo adigu boqolkaas gacmood malihi, nin kale waa inuu qeybti galaa. Marka waa qof adiga ku awaaye ee qof nooc kale kuma aha. Marka taasi horta waxaan ka leeyahay jareerta ma aha. Haddii adoon la leeyahay waxay ahaayeen xoolay raaci lahaayeen duurka jooga, alaasif lama hayo. Laakiin anigu waxaan ku soo koray gobolka Shabeelaha dhexe, waan arkay dadka deegaanka nala dega walaalaheen oo beeraha qoda, markay xoolaha ka baabaan, markay wax ka noqdaan, magaalada imaa jireen, wax ka shaqaysan jireen, beerahaasaa lagu qodi jiray, ay ahayd magaciisi. Marka haddii aan kusii dheeraado su-aasha iyadaa waxaan leeyahay waxa weeyaan magsi ulajeedada laga leeyahay waxa weeyaan sida injineerka yiri in xaqaaga lufsi wax kale ma aha. Macnaha dadkan waa dad lagu soo barbaariyey ama aniga aan kusoo barbaaray dad xoolaha dadow inay iska ilaaliyaan nabad ku noolaadaan, macnaha nabad baanu naqaan. Dhulka beeraha waa dhul nabadeed maaha wey, ma aha meel wax lagu kala dhacayo. Nin walbaba wuxuu leeyahay degaan iyo xoolo ma guurta ah, laakiin ninka xoolo leyda ah ta sida u socdo waa kusoo dul degaya, siduu kula degan yahay haddana isagoo guuraad arkaysaa roob meel kale ka da-ay buu aadaya, waa nomad dad reer guuraa wey, anigu ma guuro. Mar haddaana nin aan guurguurayna aan ahayn, waxaan u baahanahay nabad, dad nabad wey. Marka nabadda haddii laysku caayo, shaqada haddii laysku caayo, for example injineerka hadda waa injineer, dad baa shaqada uu leeyahay oo Soomaaliya injineernimada lagu caynaya oo lagu faquuqaya, laakiin dad ya nin baa waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay waxa waa architect weyaan lagu leeyahay, muxuu yahay dad baa shaqadii magacii markii loo bixiyana waa ammaan oo afka qalaad lagu yiraahdo, laakiin Soomaaliga marka lagu fasido dad baa lagu faquuqaya. Marka taasi waxa weeye waxay lamid tahay waxay lamid tahay dad nabaad guure baan caqli nabaad guure wey waxaan ku dhaqay, kan dalka lagu dhaqaya nabaad guure, laba dhaqan oo isdhexgalo ayaa dalkaasi lagu wadi karaa, dhaqanka reer miyiga iyo dhaqanka magaalada, labadaas dhaqan hadday isku dhafmaan waxaa dhici karta in la wada shaqeeyo. Laakiin haddii la yiraahdo dhaqankii miyiga ayaa dalka iyo ummadii oo dhan lagu dhaqaya, waxa weeyaan wax suugagal maah, waa dhaqan ku midaysan ku samaysan. Hadda waxaa jirta kufsi baa jira Soomaaliya la leeyahay oon loo aaba yeelay, xagee uu ka dhici jiray? Kama dhici jirin dhulkaa beeraha iyo dhulkaa lagama aqooni, waayo wiilka marka uu 15 gaaray iyo gabadha kale waa laysa sii jiray, waxa laga ilaalinaya waxa weeye inuu dhib dhaco. Laakiin dhif bay ahaa jirtay in xataa waagi dowladnimada aanu haysanay, haddii aanu dhihi karaa arrinta dad uma aqaan dowladnimada haysanay, waxaan waa yaraaya. Waxay ka dhici jireen qof iyo labo, sharci baana ka yeeli. Waxaa hadda sharciga loo doondoonaya anigu waa la yaabana oo laleeyahay sharci baa la sameynaya kan war ya codisha procedura penal ku yaraan qodob ka mida wey, violence carnale ayaa la ori jiray qodobka magaciisa xoog wax ku maquuninta, xoog wax lagu maquuniyo sharci baa ka yeeli oo lagu qaali jiray, haddana waxbaa loo doondoonaa la leeyahay. Marka waxa weeyaan magacaan anagu waxaan kusoo koobayaa waa mid dan gaara laga leeyahay, ummadna la rabo lagu baabiya, laakiin Soomaali saddexda uu injineerka sheegay weeyaan, haddii saddexdaasi lagu wadana
وحمالها مجري واجي هرنا سد حياة سالجود مجري ويه هاي إن خبير ده حبر نمشي كنا أيام خصي سقينا مركلة إنجنير كأيام خصي دوينة إنجنير إنك صوت أد عرب أبطي وحندونا يا هلجن كي جميستها للاج علي بيلاها جريروينة هلك هي كجتشرين أدو سو كوبيه سو دو مركلة horta abrono en magaca la isku haysto jareer weyne iyo bantu aniga ma jecliyaan ku dhah in jareer weyne la idho ma biiba waa gartay hadii statement gas jareer weyne sharciyey leegu qorayo geeska soo geeska afrika ayaa qalad ku iman doona jareer weyne waxa ay la dhashay afrika oo dhan ay la dhalatay sax American Black American dana ila dalat illa Indian jogna anaga anaga bantu wala yiraahda bantu degankeedu wala yaqaan laakin jareer weyn adunku dana degan sidi China ay ku wala yiraah waya marka su'aasha ayada jareer weyn ama ku dar bantu ama jareer weyn ade laakin jareer weyn kale ma biiba ana abu kule ba waya soo dhawaa haya su'aasha hadii ma hayd exactly waxa hayd halganki gobnimada doonka qaybti aad ku lahayd ha waxa weeye in halganki gobnimada doonka horto waxay leedahay yaani balad kasto sibo u dhacay yaani gobnimada doon raadi gobi isugu raadinta gobnimada yaani balad kasto si ay u qabato waa sax laakiin waxa jiray dad si toos ay u bareereen inay la dagaalamaan oo asagana la dagaalamay talyaaniga gobolada koonfureed markuu soo dhex galay anaga waxaan ka sheekeyn karnaa exactly gosha iyo dadkii u dagaalameen magaalada Kismaayil isku haysto waxa dhisay boqortooyo shunguwaaya la dhihi jiray magaalada magaceedii waxa waaye Kisima cha chu mi maqlaysaa waa ku maqlayaa saxa si fiican Kisima cha chu waa ceelgaab sax odayaashi shunguwaaya yaani dowlad chungwaaya waxa jiri jirtay ilaa geeskan Afrika ilaa Central Africa ay xukumi jirtay tii ugu dambeysay Majagendia la yiraahda hadda waxay ku taalaa Lamu ay ku taalaa haddaad fiirisid dadka reer goleedka oo degan jubbooyinkaasi ilaa Lamu ilaa maaragtay Mombasa Mbwani Barakas me la yiraahdo iyo maaragtay Ukunda iyo ilaa Tanzania ilaa maaragtay hal dad baa degan oo boqortooyadaas ay ku noolaan jireen dibku waxaa keenay Carab Carabna hadduu yiri dad baan gadi jiray ma gadi jireen Carab annaga waa ina apologize-an no raadiyaan waayo caruurtaynu xadi jiray oo iiban jiray xaqiiqwe Cumaan ha noqoto Imaaraadka ha noqoto ama Qatar ha noqoto annaga waxaan diyaarinoyna hadda dhalinyaro oo taariikhda dixraacaan oo report ay ka sameeyaan ay dabagalaan dhibaatadan dhacday sidii kuwa Mareykanka ay u dabagalan karo arrimahooda oo kale marka walaalow nasiib buunde magaciisi waxaa la yiraahdaa Makam Jira Jezamani 1911-kii nasiib buunde wuxuu tagay Zanzibar buu tagay inuu xurnimo qaato marka waxaa lagu xujeeyay inuu maartay aado qoladan Faaruq Malik Faaruq iyo gruubadiisi oo aqoonsi ka keensado oo dawladdiisi loo dhiso waayo dawlad xur oo meel ku Kismaayil meel aan kaheyn Kismaayil waxaa qabsaday maartay Ingiriiska qabsaday dadkaas qabsaday laakiin nasiib buunde talyaaniga aad iyo aad ayuu ula dagaalamay intii ka horeysay nasiib buunde aw chaay ma jiri jiray boqortooyadii chaayma aw mashareenga jiri jiray afkaas waa idin dhiba laakiin afka yagi waay afka bantuudu waay sax goshaasna waxaa ku nool
dad liiraahdo shambara صح. iyo mashungule mm-hmm. ama wazigua iyo dad liiraahdo mchina uta kismaaye dadkii dhiseen wey ragga maanta ku harta mooyo haddii aan dhuftood gadaal oo celin lahaayeen waa dhici kartaa waa la heli lahay annaga waxaan ognahay taariikhda ay soo galeen weliba diinta islaamka markay timid taariikhda markay joogtay 7 ama 6 qarnigii markii ay joogeen ayaa waddankan soo galeen ha la wada noolaado dhib ma leh ha la xakiin ma jirto waa kaa tirtira wax suurto waaya maah marka raggan oo bal ka jooga aan leenahay haddaana hadlin macnaha waxyaalaha ay dhacayaan wax gob lagu noqon karo dowla noqon karo yani religion lagu noqon karo midna maaha soomaalida walaalahayn waxaan u sheegaynaa hadda da'waaye annaga waxaan leenahay gobonimadu nasiibbuundan waa usoo dagaalanay asaylo yaaloo ariiri loo geli dadkan jariirta loo geli haddaad fiirisid ugaaska makana iyo ugaaskana lixda shiidla iyo adiga da lixda shiidla makala taqaanid waa laguu sheega yaay gobay ahaayeen waa dagaalami jireen banaadirigan waa dagaalami jireen fayla arow iyo dadkan eelaydan gasaar gude iyo kuwa la sheegay iyo maaragtay gabaabiintan oo gedo iyo dhulkaas ay degayan gasaar gudaha iyo kulligoodba gob bay ahaayeen gobonimada talyaaniga waa la dagaalameen talyaaniga waxaa lagu celiyey meesha la yidhaahdo luuq waa qoran tahay taas marka ma jirtid taasi ma suurtoobayso walaalayaal annaga waxaan leenahay dastuurka naloo samaystay mana soo maraayo ama waa dhihi karta banduuq soo qaado waxay dhihi kartaa mana soo maraayaan ku yiri waayo black americanba waxay dhibaato ay marenba maanta waddanka ayagaa ka talinooya si oo caloolxumo ah hadda waxaa dhacooya just reflection of the dad jira dad jiraan jirin la diiday dagaalka america hadda ka socdo taas wey wax kacaanaan dhihi karaan south africa waad u jeedeen indhihiina fura ee faarka ka qaada gobonida waa loo soo dagaalamay talyaaniga markuu soo galay anaga waa ognahay dekadii markuu kusoo galay talyaaniga xaafuun iyo dhulkaas 1500 lira ayuu siistay ka gatay dadkii odayaashii meeshi joogeen kaas ma la dhihi karaa gobonimo u dagaalamay no nasiib buundan wuxuu dhihi jiray cidna ma imaanay dhulkay markii kale talyaani waa la heshiyey dadkaas nasiib buuntu waa la xiray gaalshiroo ku dhintay ayagana gaalshiroo ku dhintay laakiin shuruuddu waxay ahayd annaga waa ku karaameyna haddii adig meeshan ii joog markaa dhimatid caruurtaadii isirkaadii ayaan karaamina talyaani khiyaanadii noo qoday taas waye wayaha arrintan gobonimada cabdiqaadir sheekh sagaawadiin dad baa iska inkiraayo owliyadii hore ilaa haddaba yacni gabdhaha sadaqa loogu geyn jiray sidii asxaabtii oo kale sadaqa la siin jiray ninka hadduu dagaalamo naagaa la siinaya cabdiqaadir sheekh sagaawadiin waa nin jareera sheekh murjaan waa nin jareera sheekh nuur xuseyn waa nin jareer ah kulligood gumaysiga waa kasoo horjeedeen cabdulwahaab haddaad maqasheen leegada marka iyada wax ha dhacdo ama wax ha dhisto sheekh cabdulwahaab ayatagoon ogeyn wax ma samayn jirin ciddii i maqlaysa igu beeneyn kartaa laakiin bacdigeed maxaa dhacay marka gobonimada nooga dhig maalin aan ogu soo talagalno aad baad umahadsan tahay injineer qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena ku jirin yar ma ku dari karaasoo dhawo doctor waxa weeyaan horta gobonimada soomaaliya oo dhan way usoo halgantay laakiin dhibta ka jirtaa waxa weeyaan mar haddii lagu inkiro oo lagaa dhiga qof aan dalka usoo halgamin
dhibteeda ay leedahay. Su-aashaani aad na weydiisay xaggee aad kaga jirtaan maaha waxa weeyaan dadkii dhalii baanu nahay, dadka la gumaystayna waanu nahay runtii marka loo hadlo. Macnaha gumaysiga wuxuu degay dhulka barwaaqada leh, sagaalka gobol buu degay, sagaalkana annagaa degna. Sababta uu u degayna waxa weeyaan dhul bakra ah wey fertile ayuu yahay, wax allaale wixii lagu abuura ka soo baxaya, dad degaan ahna waa. Dadkaas weeye dadka gumaysiga uu duldegay qabsaday gumaystayna runtii marka loo hadlo. Arradan hadda Nasiib Bunde iyo uu ka sheekeynaya injineerka waa meesha asay kili asayle la yiri dadka lagu gumaystay. Hiiraanka soo bilow ilaa meel halkaan ku keen waa dhulka gumaysiga qabsaday wey, maxoolow ka dhoofinayay markaa gobolada dhexe dhulkaa markii la aado waa maya, waxba kuma falayaan, xoolo ma rabin keliya. Ninkan wuxuu rabay inuu abuurto beeraha muuska, cambaha, babaayga, ya waxaas ayuu dhoofinayay gumaysiga, dadkiisina shaqa uu aga sameynay. Gumaysiga inay shaqo ka helaan tiina uu ka helo runtii waana diidanaa inuu ka kaco. Dadkaas waa dadka uu gumaystay dhaliyeeni gubannimada. Waxaa jirtay 56 electionkii la galay 10 xisbi baa jiray. In dad soo halgamay aanu nahay waxay ka cadeyna xisbiyadii ka mid baan wahay. Marka aan ka hadlo dhulkan shiilada degto waxay lahaayeen gruub basay shiidle xisbi la yiraahdo sida xisbiyadoo kale. Marka taas waxay ka micno tahay in aanu usoo halgannay gobonnimada kama aanan maqneen. Haddii aanan soo halgannayn xisbiyadayna ka maqnaana halkaas, magacayna kuma jireen. Laakiin magacayna waxaa lagu ankiriy markii aan dowladnimadii dhalinay keennay, dadka yagii ayaa laga tirtiray magacyadooda. War aawe ma ka garaara meeri yaa sheegay Cali Muusi Kaale yaa sheega, war yaa sheegay magaciisii Maxamed Buur Fuule yaa sheegay, Cali Shoobare yaa sheega dhinacaas marka aan ka hadlo, war dadkaasi dad lamida Faymuyki yaa sheega. War waxaanu leenahay dad ciddaa ka badan ee magac leh ee gobonnimada soo dhaliyay ayaanu leenahay, laakiin dad la sheega ma aha. Haddii la sheego waayo dee waxbaa xumaanay taariikhda marka laga sheekay shirarka Soomaaliya marka la isugu imaanay nalama xuso. Waxaanu lagu xuseen waxa weeya magacaagi baa la tirtiraya. Taa weeyaane ee walaale gobonnimada Soomaaliya wadajir baan u wada dhalinay jilac iyo jareer iyo kibil cadba. Laakiinse haddii dadna la yiraahdo gobonnimadii dhaliya dadna la diido macnaha waxa weeyaan waxay ka mid yihiin waxa taariikhdana laga tirtirayo, laakiin ma tirtirmi karo, mana tirtirmayno. Ilaaha nagu beeri dalka. Haddii aad gobonnimo ma dhalina tiraahdid waan soo dhaliyo, waa jirta, waa kula jooga. Haddii meel lagaga qabaysta ay jiri lahayd soomaalinimada dad badan baa ka qubaysan lahaa runtii. Haddii aan u hadalno soomaalida ma wada xuma, dad fiican baanu leenahay, dad soo jireenaanu leenahay oo fiican oo dadka qadiriyo. Laakiin taa aniga intaasaan kaga harayaa, laakiin macnaha waxa weeyaan dadkaani dad jiray ahaayeen waa loo diidan yahay in magacooda la xuso, waayo magacooda marka la xuso dad badan baa meesha ka baxay. War magaca aniga lahaa wax yar aan ka soo qaada raalla in tirtirista ay kamidaan kuu sheegay eraboorka Jowhar dad baa la dagaaga dad baa waaqbiya la yiraahdaa dadka leh carashiid la weeye waxaa lagu aan deegaanka wada degno meel kale aan degan wuxuu magaca ku muteestay dowladdu kusoo dhaweeyaa la yiri Cabdulaahi Yuusuf kusoo dhaweeyey Jowhar. War ninka dadka kusoo dhaweeyeyna magac baa la siiyey kuwii gumaysiga ka kacshay oo magacyadooda hadda ka mid ahaan kuu sheegay maxaa loogu magaci waaya. Xataa haddii loogu magac daraya ninka isagaa
محل لودي هو الدتك نول كلاها محل ويد سوي محل جدي وين مدحوينه الصومالية الله هون حريست عبد الله عبد الرشيد علي شرماركي أيا للدليل مركل الدليل ماشي اللي هو آسي تكفر قداش يسوي تربوناي كسور جدا انت اللي قاري ورشد عانا أيا اللي هو آسي مدحوينة دولدة دولكا مدحوينها اللي هو آسي وحي ويدستين دد بالها قبيل كما عيسان ديدي هنا شيغوان آخر النواي آخر تذكر هوا لغي إيبي الدولة دوي كيف ستي مدحوينه دوكا لقدوه معنى هذا وحويان دولة هي عليه دي وحو البوليسين حكمي كقالك كما يخالنن أيغو تحكي لنيس شعب كيدا تضنما دولة نما إلى لنيس تذكر لها والغا قد ومدحوينه والغا أسي ورمي اللوخور ويددك حتى دول إن لغاقة تخدي مقع لغو حيني معناها واي سيدوي طبرين اللي لا هجر بحال لغو مقعاوي أبو كرمودي باجر حلبان أو سوركم بحال لغو مقعاوي مكة قرارة جرتي بحال لغو مقعاوي يا علي موسي قال أجري بحال لغو مقعاوي وردات بلان بلان دول كاله معناها وحوي يعني وحان ولجلنا ولا ما أها إن أنا جبنا ما وسوا هالجمين أنا أتقال من تتكان تتجري أيهين وحويان ترترسوي سومالي إن لا ترتروا أيام الدنيا ما نترتر من معناها ما رح كلام شيء غنينا سومالي بنا هاي سومالي ما نقول ما أبروني أبروني لا بد تكتيك كده وحن كوش هذا بس إن هالمر إن أديك راليا إن وحن دون يا جب جبدي برنامج سؤال شو قدم بيساي نو هرسن وقت دار وان كوتشرني مركا انجينير هداد واحد راح سنة نين سؤالش كلام وجود بيننا لابد دقيقة بس إيشي هي كسر دسر ده هي واحد عادي لابد يكون يلبي طبعا كي مركي دولة دي لقصوا مجا عابي مجالا دان لندن نين برايم مينستر ها حل جاسي أو مذا حوين بونت لندن ونقضي أي دورنا ده مرت وهم كويري إذن كدتك جرير أرديسن قبائل بيليين بيلا بيليين محاد أمغا سيدا محاوة يعني شمبارا جرتا لحد سيد لا جرتا واحد جرتا مكانا جرتا وروحوا يلي چرر چرر بانو أقانا بوير أنا مكلا ساري كاري وانين برايم منسترا صح. نيكاس محاكو تلمانتا إرسپانسبل وي وايو أنيق حق بانو ليه مغا أي إن لشيغو وايو برايم منسترا كورسيكاس وحوكو تغي يعني دبريح بلاي قبيل ايالوغي هذا غرانين ان شمبره اي مشونغلو ايو ايو لحد شبيد شيدلي او ديغانا واسلي وحصوصار موسكو سوماليا ايو عمبي او دبد دولودا كدوفيسي وصوصار هذا اكونين سي برايم منستر اوغو نوقتي دالكا ذات از شيم كان لباد اندهايو دد باجرا او سراكيلا او مغعله ان كفانو او امالن كسوني رهانو جنرال هبلو جنرال هبلو او مانتو او لتاغان انغا تريداي دي تاسوي قبيل كي وا انو دلكو هوغاميا والاسهايس ما ايماني وا ايماني وحن ليه ولاليالو ولال اورونا انس دحنو انس قبسونو دولكاسونو وانا ودا ديقه حدي واخ كسو ساري كرين انغا سو سارين فراها كا قالا دوتس انتين ايماني way yahay su'aasha ugu dambeysay barnaamijkeena waxaan ku soo dhaweynayaa dr abdul qadir mudane bal wax inooga sheeg xaaladda siyaasadeed ee maanta ay ku sugan yihiin beelaha imika inuu ka hadleyno adoo soo gunaanadayo soo dhawow abrona wax weeyaan horta anaga quusid baan joognaa sax hadii siyaasad aan ay weydiiso quus wax weeyaan waxaan u jeednaa wax weeyaan walaal waxa jirtay qoos marka uu qofka wax walba ka qoosto dawladdi sheekh shariif tii waqti yar aad si sidoo way waa soo ku soo waa ku dhageysanaya dawladdi sheekh shariif ayaan isu diibnay sidaan isku gu diibnaan ku sheegay inaan soo gudbsan oo hubkoodi wata ayaan u keenay annagoo siyaasadda
يدول النمادة جعل أنا نري هو بكوار دقني ولا على النجاقص عيدا كي واحد اللي يري هو بكوار النجاقته وأيجا لمسين أنت لوجبي مخس مقيس بقار لوجبي هو كلامة قي بندتك بيرها أي قتام بيسيد أي كوكرين أي كوكتين هو بكودي أي ولان بيدولة كوكرين بعد الدولة بعد دلتهي أنه هو حنديار هنا هاي إن الدولة دل الشقين ويا ليري هلا حري يا ليري إذا أنا هلا حري أنا الله تببره مركز دقمودين كوده هاللي قو علي هشيس كسيد لاسوا واحد عليه مركز دتك الله تببره أي دم استين تببرك اللي حري معلن كوه حيري شو ذاتك معلن دكسو عرفتي سه وحو يري دتك أنا صلوات تببره ماش اللي قو علي لها وحو يري سيد الله كلو ماست هالبر سيد الله كلو ماستو هالبر هالكاسي خوص الباكتبة قدران كي كي ما دين دت كله أما دت كيسي أيو جست سيد دت كاسي أي هذا قراعة كو دولة كلا كدم بيس خوص كمان قصة على هلا راسا ردوا دولة كلا كدم بيسي ولكن حسن شيخ سوونه وهاي أيها يودت كاسي بيك كسوة فتهين أو بهالذي وبيو كجرا كسوة بحه أو دبعت كجرا كاجو يدب يوحول دول كاسي ولي ما مع هذا مقال بعوليني معاونة بالجيني لما جي معاونة دتك لو قرمة لو ما قرمة وإحنا لو ما جي إلا يومنا هذا واحد على ولكن أيضا ضد كسيدة سهاد دجال لغوقار تلوين كودي للجودي كريه هذا اللي جبرك لي من حويني باتجي أسوأ إيرا كتر قصة عدو وحو كده جي جقدر ديارات دا جقدر كبدل الوعيار نكتا واحد لوش يقول ولا على وحاسات جره ولا دجال الله صعدة وحو للشباب ويا هلا الله فلدي ما شباب موحو دقاب تولوين كدات كان دقام ميو دقام دور كي كجرين كل يهو ديال لقوبي سيد الله أبرك عي إلا يومنا هذا وحي دقيني هاي أرابور كي يوهر بي دنع كد دقيني دات كي لغا سيو برك عي قوصد لباد بانو قلني قوصد كسدحات فرماجو أنه قواسي كاقني بحورت مركو رب وحمد سوغي فرماجي ايمي نين با waxaa laga sheegay nin saaxiibkiisa ayay wax wada cunaane wax la xito waxba u dhiibtay xoolo u dhiibtay lacag iyo adduunyo wax walba warsida ninkii afku iska mariyay wax markaas ay walaal war maxaa dhacay ninka maxaa waxa siiga dhiib wax tusbaxo ugu hooday boo tusbaxasto wax tusbaxan ku aaminay boo wariyay waxaan u maleeyay wax kale wax siiga ma dhiibey farmaajo sida kuwa hore waa iska taxaddi waa ka taxaddir leh laakin qudbadi uu akhriyay marka uu soo halgamay ayuu asna nugu hore ee suma dibne macnaha kuma yaala ciidan iyagu oo hubeesna oo wax walba haasto oo lacagtooda dadkaasi ku iibsadeen baqaalo looma jibin ayaan u dibnay dawladda daraad dalka hadhismo horeha u kaco wixii wixii alaale wixii lagu dib u laq oo cuna walaalkeen hubki boo naga qaad ciidankana kuwa ayaga mar walba waxa loo diriyaa ma ay ku dhamaala sidee waay qatar baa loo arkay hadayba 10,000 oo ciidama lacagtooda ku sameysteen kuwa wax kale sameey karaan baa leey marka meel walba ay qatarta ka jiray ha loo diraa ku dhamaala taas ayaan loo sameeyay hadaan in yar wax kale ku siiyo dadkan ee bantuuda jareerka deegaanka aniga aan dego marka aan ka soo bilowno beledweyne ila balcad bay degan gaar ahaan meesha aan ku imey joohar degaga joohar weey waxa dega lixda sideedaba dadka aan sheegay ee beledweyne ila balcad oo dega waxa weeyaan qolayo leeyahay saddex umar makkah shabeele
إيشي مكان الشباب سدح سدح عمر كابولا كابولا يا هي شيلة أنت وقتك مركا أنا وشيلة مركا أنا كوي مال مركا وأنا كوي أنا كسوي جيدو واللح أضيوي لحدو أوحى هذانا كسيب بحى أفرتن يكو جفو واللح أضي وأفرتن يكو جفو ويا هذانا وحانو دقنا لحن إلا ما تولو ayaanu degnaa oo tuulada ay ugu yartahay 300 ilaa 200 qofood ay degan tahay intaba cashuur dawladeed bixisa haddana waxaan laga qadiyay oo loo diiday in aanu dadka ayaga anagu maamulno maamulkeeda aan galanno war ma xaqba nin kale haduu ku yimaa ku maamul talyaanigi wuxuu ahaa jiray oo aan hore u sheegay inay dadka deegaanka ismaamulaan faa'iido dalkay u tahay dawladnimadey u tahay nabadey u tahay marka deegaanka ayagu ismaamulaan macnaha dadka deegaanka way si qaani luguma soo dhax dhuma ka nin deegaanka u dhashay marka xukunka loo diibo adiga maamul la yiraahdo tee nin xun soo ma dhax gali karo meesha nin walba sidaas uu qabanayo talyaaniga waxa si sameey jiray tii waa la diiday waxaa la yiri nimaan waxba aqoon ah la keen oo dadka sidaa uu sameystay marka dibta waxa weeyaan siyaasadda waana ka quusanay rajo aan ka leenahay male laakiin rajada kaliya aan leenahay waxa weey wax allaale waxaan hadda kuu sheegay ee wax badan oo qarsoon oo qoraal oo dokumentaat oo meel loo raacdana ayaa dad degaha iyo indhaha waa wax ka maqlaya indhahana wax ka arko ayaan u dhiibayna haddii alleyda u generator dadkan cusub oo jiro dhalinyarada aniga injineerkaba wax yaraa noo haraan u malaynaya intaan joogta laakiin faa'iido badan ayaa dalka iyo dadkaba u nagey lahaa laakiin lagama rabo macnaha waxa weeyaan dadka anigu inta aan hayo hadda Norway baan joogaa macallin baan ahay inta aan aqaan ee dadka aan jiray markii aan dalkayga dhex joogo ummada u faa'iideeyo wax weyn bay ahaleen laakiin meel cid ay ku dhamaanaysay marka waxa aan ku sheegay qosad baan u karnahay macnaha walaalaha aan rabno in aan xaqiiqada weydiisano na maqli maaya walaalaha aan rabno in aan xaqiiqada weydiisano nama arkaan waana gubiya gubid baa gub dab baa lagu qabanayaa adoon ma ya guriyeyni degaankayni waana laga kicinaya dab lagu qabanaya ulajeedada laga leeyahay maxaa weeye beerta aan ka qaato aniga aan wax soo dhulku way naga badan yahay aan wada falan haddii lacag haysata adigu keen tiiba la diiday may waa inaan ka kacda marka aad kaaga shaqaysatid ma taqaanid ma rabtid anaa rabtaa igu shaqaysa ma soconaysa taas way ka aan leeyahay maahmaah waxa jirto talyaaniga maahmaah baa jirta labadaba aan isdaba dhigo mid waxay leeyihiin biyuka tirturi biyuka diventa feroj qofka haddii aad cadaadisid cadaadisid waa bahloobi cadaadin tibaana laga badsay dadki waa bahloobi waxaa kaloo jirta uu leeyahay haddana qofka dabeel abuurta dabeesha markaad abuuratid sidii beer ahaan aad u abuurtid aakhir maxaad guranaysaa duufaan duufaan bay noqonaysaa marka ay soo baxo waxaa dabeel bay abuuranayaan dadka waa tan dowladnimada ay wax walba hayso duufaanta weyn marka waxa weeyaan quusad ayaanu ka nahay dowlada iyo waxa maanta jira oo dhan macnihi ayagii ayaaba iskuula dariiqimadii kusoo ridi rabiya war dulum baa lagu heshiyey dulum qabiil baa lagu heshiiyey qabiil wax bal laba minister oo soo fadhiista adoo wasiirka arrimaha beeraha iyo anoo wasiirka arrimaha dibadda markii haddaan shir iskugu nimaad maxaanu ku heshiinaynaa oo soomaali aanu been wey magac baan wasiirkan qabiil hebel wey anagana hebel baa dalka waxbuu ma qaban karo prime minister soomaaliya soo dhoofay wuxuu imaanayaa UK ama Brussels buu tagayaa waa prime minister soomaaliya leh no been wey waa qabiil aab wey shim
inuu yiraahdo barnaamijka Soomaaliba. Dowlad Soomaaliya maanta in lagu dhawaaqo la yiraahdo dowladda Soomaaliya ceeb bay Soomaaliya ku tahay. Waa inay yiraahdo dowladda qabiilka, dowlad qabiileed ee Soomaaliya. Marka waxa weeyaan waxaan kaga gudbi karnaa annagoo soo noqonna fahamna dhaqamada kala jira ay Soomaali leedahay oo laisdhexgel marka laysku dalo ay dowladda ka mid noqda. Ma aha hal dhaqan Soomaaliya inuu maamulo dhaqankaas oo ku dhisan waxa weeye war waxaad arkaysaa nin waxbaa la dilaya, waxbaa la dhacaya, kufsi baa la sameynaya, barakicid baa la sameynaya. Ninkii wax xukumaya dowladda isuu ku haya yac ma dhahayo, muxuusan ugu lahayn mataqaan de dhaqanka norm waxa uu arkaa caadi buu arkaa, waa asagii baaba ku dhaqmayay, caadi buu arkaa. Laakiin kan kale dhaqanka kale yaqaan wuxuu leeyahay warmaya ka joog. Marka waxa sigaad arkaysa xoolaha la dhaqayo, la dhacayo, qabiilka lagu faanayo, kulli wuxuu arkaa wax jira ee caadiya ee kan wax xukumaya asagii baaba ahba soo oga qabtaa. Anigu waxaan ka dhihi lahaa maaragtay arrimihii Cabdiqaadir wax ka sheegay, laakiin si kalaan wax u sheega. Yacni anaga waa dhibannahay quursiyaan lagu abuuray, waxaan ka nahay Soomaaliya male. Yacni inay tashtaan weye dadkan meel allaale meeshay joogaan. Abroono su'aal yar baan ku weydiinaa, beryahan waxaa socda hadalo oo ku saabsan Heritage Institute. Heritage Institute waa maqlaysaan fila, waa maqlaysa, waa la sheegoyaa. Yacni khiyaamo waaye oo la rabo jahwareer siyaasadeed Soomaali lagu abuuro sidii dan ahaaneed loogu gaaro. Mathalan waxa nasiib dara ah sida aniga aan qabno Soomaaliya waxaa jira jileec iyo jareer iyo banaadiri ama gibilcad yaa ugu jiray dadkan. Dalha daqiiqadu hadlay waa laga aamusiyey laba jeer saddex jeer, haddana waxaa loo wada dastuura la bedelaa la leeyahay. Dastuurka markii la sameynayay meeshii lagu sameynayay aniga ma joogay maya. Soomaali deegaanmu ku leeyahay haa waa la xoogay, dhib male, wixii muruq lagu qaado muruqa lagu baabicina no problem. Taas ilaahayna ma tuso maalintaasi. Annaga Soomaalida waxaan u sheegaynaa waxaan jecel nahay inaan wada noolaano, ama heritageka soo laabta ama dastuurka soo laabta mana maraayo. Soomaaliyeed waxaa degan dad soo duulay iyo dad lagu soo duulay, labadaasba sharci samaysan karaan ayagoo saddexdaasi oday metelayaan oo qof walba deegaankiisi loogu salaynayo. Haddii Baraabo maanta qolo oo gobolada dhexe ka timid ay u doodayso, maxaa yaala ii sheeg walaalo. Baraabe aniga naqaano gosha aw nasiib buunde ya nin oo kilinka shanaad ka yimid oo ku faanayo wuxuu soo adeegsaday Kenya kii uu leeyahay maaragtay kan waa sankaduudi ama adoon weye kaas weye uu leeyahay ayuu keensaday soo u ilaaliyo bal xeerkii la gaaray. Marka walaalow ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto waxaan leeyahay caalamku wax ka barta. Ilxaam Umar maanta sanadkay ku jirtaa ayadoo qaxooti ah, war anigii dhulkayga igu timid oo kusoo dhaweeyey gurihii kuu dhisay aad ilaaday dhulka malahi dhulkaasaa lagaa keen yaa i keen adi geel jiraba ahayday inteed wax ku ogaatay inaad ileedahay. Marka walaalayaalow waxa weeye adduunku waa ina wax laga bartaa. Soomaalidu waa safartay meel kasta laakiin waxba uma baran. Hadda kulligooda kuwii lacagta aruurinayo
oo maaragtay deertii mani haystaan yur bay ku shubooyaan sidii ay u galaan maaragtay maxaa la yidhahdaa kansolada maaragtay oo laga maamulay dalka. Marka abrunow aad iyo aad aad u mahadsan tahay fursadda aad na siisay, waana jecel nahay inaan mar kasta maaragtay aan ku wada sheekaysano arintan. Wixii su'aal qabana si toos ah aga soo guuri, annaga diyaar u nahay inaan u jawaabno. Haddii Soomaali qabiil loo qaybsanayo, jareer qabaa'ilkiisa makana meeqa intee wey hawii makanayaa badan makanaa badan lixdii shiid iskaba dhaaf daarood iyo hawiye haddii laisku daro lixdii shiid laa ka badan. Kuwa dega maaragtay dhoobeydaas degan waaba kasii daran yahay, goshaas waaba kasii daran yahay. Annaga waxaan degnaa 320 tuulaan degnaa, tuulo kasta wax soo saarkeeda waxeeda uu leeyahay ma jirtinaa lagu leeyahay. Ya qoladan Kismaayo oo maaragtay ku kaadshaan ayay leeyihiin maaragtay dhulkan waxaa iskale kaale qaata si rabtid yeelo dheh, annaga waa soo soconaa nabadaan rabnaa. Brownow waa salaaman tahay aad iyo aad waad mahadsan tahay aad iyo aad wayahay. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena guuldaradooyinka taariikheed maantana marti nagu ahaayeen injineer Shariif Aadan Yurow oo jooga wadanka Ingiriiska, sidoo kale Dr. Cabdulqaadir Muude Cabdi oo jooga dalka Norway. Akhyaarta barnaamijka mid lamid intaan ku kulmayno waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Abrood. Okay, salaamu alaykum.